وزير كحجان كوزارة هرمرين تجدد كسومالي لان يسود وكلاتو مسؤولين تمام الكجبل كتقدر رويلين يا المسؤولين كدرسان كوي دقمة برعاء أي ما أنت واحد كرمير كتجين ده يعتير كلجو سمين يبريتش دوا وين مجال ده برعاء كواس أسر رسمي الله بالعبي مسؤولين تنا يوحى وقارن تبهال كاسي حقود كجسي يدا يعتير كان لجو سمين يو بريتش ده مجال ده برعاء إنشنر فارح حسين هو شركة ده قندراستي ده يعتير كبريتش ده برعاء لما ده بريتش مجال ده جو وين أيها هرتايم هوشان كوا شهانت هاي حسي يا شيء واحد نقلي حلي جي دايرت عيان نقلي حلي جي دايرت وحكه الرئيسي كرمتي أو ينا إلى بشي تدوات دايسي دو حان مكا إن كوش رياه رنتي وبيبو يسوب دلي دور دور نو يسوب دلي انتا نو سعونا يا مركا وحاي مكا لكا ودك بريج كاني كحيدان يهي قاديدك إلى صدح برادية بربو كحيدان يهي مركا إمكا شغادن قرشها وزارة دا iyo qoladayada sameeyay saaba aan ugu talagalay waxa weeyaan dayrtii iyo karantii oo wada socda oo togi soconaayo lama sameyn karo wixii la dhigabo uu qaadaya marka waxa imika ku talagalku yahay in bridge-ka xiran gaadiidka loo furo oo marka si ku meel gaar ah wixii dhibaato ka imanayso ee bridge-ka wax soo gaarsiin kara in horta taasida ugu degdeg ah loo qabto dabeedna shaqooyinka wixii kale ee marba la qaban karo in la qabto sidaas shaqadii lagu dhameystiro shaqo far badan halkan waxaad arkaysaan gidaar weyn oo duusan oo inaga dambeeyay halka ayaad arkaysaan waa gidaarkii ciid reebka waa gidaarkii ciid hayay sababta bridge-kan wuxu gaareena maaha bridge-ka laftiisa shubka oo wax noqday maaha waxa weeyaan ciidii lugaha haysay oo u celinayay gidaarkaasi ayaa gidaarkani dhacay geesta kale waxa halkaas ka hadlay barsaab ku xigeenka gobolka Tugdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaq iyo sidoo kale to xiliban Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidow kamid xilibanada golaha deegaanka ee degmada Burco wacni faafayinka bixiyeen muhiimada ay leedahay dayactirka bridge-dani ee Burco bridge-di muddo dheer ina ka xirnaa oo runtii baahi weyn aan u qabnay Allaah inoo suurtageliyo maanta inoo ino bilaabo waxaan kala maadceliyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii qeyladaanteeni iyo qeyladii iyo baahidii jirtay si hagar la'aan uga soo jawaabay Ilaahay mahadii in si rasmi ah shalay oo bishu tahay 4 shirkadda wadaniga Hilad Construction inay si toos ah u bilowday bilishadii magaalada Burco oo mahadnaqna shirkadda waxaan u mahadnaqayna madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi isagu suura galiyay oo iyo cid kasta oo fududaysay adeytay wasiirada hawlaha guud siirada gaadiidka maaliyadda gudoomiyaha bangiga gudoomiyaha qandaraaska iyo cid kasta oo gacan ka geysatay oo soo fuday ugu dambeyntii wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka iyo sidoo kale ta gaadiidka ee Soomaaliland ayaa waxa uu tilmaamay inay ka xukuumad ahaan ay ku diyaar garoobiyaan isla markaana ay wax weyn ka qabanayaan dayactirka bridge-yada kala duwan ee magaalada Burco inaannu indhayno sida shaqadu u socoto maadaama cabashada Burco xagga bridge-yada ay badnayd ka xukuumad ahaan inaannu hawshaasi marka ay ka soo dhamaatay oo soconayso ayaan maanta indhindhinaynay waa alxamdulillaah inay socoto injineerkuna warku sidoo warbixinta ku bixiyay cilada keentay cudurka keenay bridge-ku inuu wax noqdo uu sheegay wuxuu yiri xaydaankii ka horeeyay celin jiray ciidda u celin jiray haysa rukumada ayaa dubay marka hadii cudurka la helo daawaduna daway ku xigtaa waa la daweynayaa meel tahay wa Khalid Bakayle wararka fogaan aragga xorta ee Star TV Burco